هدي الشريف حسن ماشان او قبسدنا حسن لفت جرين هدو بحو اد المدوب بحو مركه ugu dambay dagaalka inuu ku iimaan doono حسن شيخ محمود جلافه ما ركتا مركز يرسل الله وبارك انا وايدين كتغي شركي هو دمادي الله يسمع سلامه يسا سلو شيء سا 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 Soomaaliyo gar ahaan raxweyno ma ogtahay wixii markaa bay dhaba ka dhacay cid ka dambeysay Muqtar Robow ayaa riixayay ajalada riixaysa Sharif Hassan iyo team kan Sheikh Sharif Uwad waxa heshiisa markaa Muqtar Robow iyo Sharif iyo Nikola ila Sheikh Sharif Sheikh Ahmed gantaalka la tuurayo Sharif Hassan waha kuwan kanana shaqaale ahaayeen hadaba qof walba qof u watay Muqtar danti sumxayay مختار ربو دنتي سوحي أهيد نكي محاكمة إساحي بدأ أهيين إيه هبر قدرت إسواتا وشابه لده سربا إن أي قوليستان ولبا نم أي دهان تيم كان ردن ووتي وحسي قارة وقل لسايي نن اللي يرادو يوسف باديو أو ليسان إسكو يهين وحان شيقا يا بان ما بان ماهن هدي بان أمودد رقي تيم كان كجري ولفتا قرين إن أدير كيساء دكتور إبراهيم معلم نورو وانين هارين لفتا جرين معني كسور جدي أيها كجري وهذا كبح حي أو تيم كلفتا جرين كبيري وحا كجري دكتور محمد إبراهيم بلال أو معني مختار روبو كحجين كيسي أها أو ماركيس معني أي كلا دقاقين أو قبيالة لو شاكتي بكاس مختار روبو وحوهوست الله صوت قلي يوسف حسن مرسل أو المادريين بلال كي انت سيود هل جمعين وعني ولا قبيالة ديي waa wada raxweyn laakiin waa jiljili jilb hoose markay dambe macnaheedu la taliyaha sare ee arimaha bulshada ee madaxweynaha Mailand lafta gareen uu noqday hadda yaani bilal meesha ay ku kala tageen aan ku sheegayo ragaas ay ku jiray waxaan sheegayo roobow marka yusuf baadiyo si qas oo ganacsada ah wasiirki hore ee waxbarashada dawladda ee cartana ahaa marna wasiir kale noqday ayuu si gaar ah u watay ماشي إنه قبصدوه كفر يستو لكن تيم كان أردن أو شيخ شريف وقدال كتاقي هاي روبو وكلا شقين هاي روبو دمت أولها محيط هاي نفتيس إنه بدبادو الربي بدبادو ده نفتيس ما أهن بدبادو صوماليا ما أهن بدبادو قرنكا ميلان ومد ديقل إيه مرفلي وهاد كور أردارتي ويري كوفر كل من نقالي لحظة قبل ومسعو نين مختار روبو مختار روبو معنيه لبا وجيدو لها labada ujeeddo la waxa weeye koow in marka team kan ay guuleystaan isaga lagu riixo sirdoonka Soomaaliya inuu qabsado ilaa state ka hadda ayuu qabsadaan gudoonkii baarlamaanka ay qabsadaan haddana Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa ay meesha ka tuuraan madaxweynaha Soomaaliyana ay ku darsadaan team kan macni team iswatay ahaayeen Nairobi bay fadhiyeen الدولي علي قاس إيو شريف حسن شيخ شريف شيخ أحمد إيو نيكا اللي يرادو ما أركيس تيم كان مركي وحي أي فشلمين حتى ورقد بي سو سارين إنا أركتين موغي ورقد بي سو سارين واكحونا وحي ماشي كدعي دل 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 أديك قضب ببضن ورقد داسي وحانو ملاينا براي بلوشة دكور واكا أركتين لكن كهر ما هدلين هوش انتي سعوتي أو دل أفقي قبصدين دانت مركو وحي أهيد هدي استيد كأي قبصدان آذن مدوب اللي طورو oo gudoonka baarlamaanka ay qabsadaan Xasan Sheekh Maxamuud loo dhameeyo markaas kadib in hada ogow shuraaka waa Sheekh Sharif iyo Habar Gidir waa raxweyn waxa weey waa dadka la dubanayo roobow in loo riixo sirdoonka Soomaaliya in loo dhiibo marka meesha hadda mahad salaad uu joogo taliyaha Niisa inuu noqdo sirdoonka Soomaaliya hadduu qabsado amnigiisa uma baqayo waa hay'addii ugu sarreysay ee amni Soomaaliya أمنيجيس وما بقايا سجى معني وحكومة يعدوا ربنا ما دعوك الجبناية. That's why ولا الكيسي مارك يسح الله يقول مجا عابو ويري نك عبد حج كمر لجو قري لجا ساري لجا قيلي مارك يسح إبراهيم روبو واتي بقول حتى مر هلا يقول مجا عابو ويري مارك إسكو سوى دوب روبو سردونك إن لو ديبو أو معني سجى النقطة أمنيجي الصومالي نك وقص الرأي أمانك جعانت كل جا haddii jagadaasi uu waayo oo loo riixi waayana in xiriir dibadda ah
loo sameeyo safaarad culus oo kale loo dhiibo maadaama dawladdii heer gobol iyo federaal labadaba oo macnihii xisbigiisii iyo saaxiibo uu dhistay ay saaran yihiin in hogaamiyaha ruuxiga uu noqdo mainland iyo federaalka meeshaasi marka uu ku raaxaysto talada meeshaas uu ka soo dhiibo dibadda macnihii uu fariisto isagoo macnihii diblomaasi ah safaarad culus sida tan turkiga oo kale ama midda imaaraadka ama adiga middaa doontid dhe loo dhiibo sidaasi dalka uu ku maamulo roobow sidaasuu isaguna doonayo laakiin meel laga soo qaadaa la waayo sharaftaa laga qaaday kulligood wixii bay dhaba tegay dhuusadana waa lagu celiyey lamana tuugin waxaa ku jiray cali wardheere tiimkan oo sheekh shariif uu wato cali wardheere luul isaaq aadan hadda ma fahmaysaa waxaa ku jiray kuwo kaloo geediyo madaxay gaaba way jireen oo meelaha gobernatoriyaali marka noqday laakiin dadka waaweynaan ku sheegaa shiine macali nuuro oo guriga sheekh shariif haddaba degan xamar waxaa ku jiray ma arkays doctor ibraahim macali nuurow oo lafta garen ilmo adeere ay yihiin waxaa ku jiray ninka la yiraahdo doctor maxamed ibraahim bilaal oo gacanta macnaha mukhtaar roobow ahaa tiimkan oo dhan way ku jireen yuusuf xasan mursal waxaan isku tiimay ahaayeen sheekh shariif sheekh axmed baa watay imisa ayay ka baadheen marka reer baydhabo wallaahi reer baydhaboodku khatar waay reer baydhabo sidaan ma moodaynin raggii yimaaday waxay ka baadheen 2,200,000 iyadoon laga dhicin isbaaro aan loo dhigan sheekh shariif sheekh axmed iyo macnihii shariif xasan iyo tiimkiisi keliya 2,200,000 oo dollar bay ka baadheen ciidanaan kuu soo ururinayna keen erbushaadaan kuu samaynayna keen waxaan soo abaabulaynaa dadka kaamleyda si mudaharaad waa weyn gilgila sidii qadar masar oo kale taxriir macnihi keen keen sida loo lahaa shirkii oon dhammaanin ayay lacagta ka go-day shariif xasan sheekh aadan hadda aan kula hadlaayo ilaaladiisii shariif xasan wuxuu degan yahay hadda uu degan yahay hadda aan kula hadlaayo xafiiska ra-iisal wasaaraha ma ahane meesha uu degan yahay ra-iisal wasaaraha barta uu degan yahay madaxtooyada iyo baarlamanka meesha uu degan waxa weeye villa hargeysa iyo xafiiska ama guriga ra-iisal wasaaraha inta u dhexaysa guriga ku yaalluu hadda ku jiraa meeshuu degan yahay shariif xasan ilaaladiisii $200 uu siinayay baydhabo intaan la aadin wuxuu yidhi ilaa iyo kambeynka dambe laga gaarayo $100 lacagtii kambeyn ay ku baxdu yidhi beentaasuu sheegay waa lasoo baadhay baydhabo way baaratay iyagoo shiidsan afkooda uraaya jabay ayay ka soo baxeen amaa lafta gareen marka lafta gareen markii ugu dambeysay wuxuu ku yidhi nimayow ciyaartan waa naqaanaa kow dhaha wanaag haddaad rabtaan dowladdan baarlaman ay leedahay waqtigaa loogu daray ogolaada baarlamanka aad rabtaan inuu codka idin siiyo sharciga ah ayaa ku daray aniga kuma darin hadhowdiina doorasho isukaay keena waqtiga marka la gaaro beledkiinana waa joogi kartaan isisaabaxa dhacay hadday sharcina wuu noo qoran yahay wixii amniga khatar ku ah dee aniga xataa haddaan ahay waa in laga hor yimaadaa taasi ka hadal male beledkaaga waa joogtaa soo duul waa la ii diida ma jirto welcome hubna mamnuuc dowlad baa jirta meeshaan qaran baa jira ciidan baa jira haddii wanaaggaasi iyo sharciga iyo kala dambeynta aad diidaan ama aniga magaalada iga saara iyo dowladdaydii ama idinka hadhow haddii la iskoro hoos ha marina ani haddii laiga adkaado beledku waa ka cararaya shabaab bannaan ay ugu qalaan hadday rabaan adigana haddii laga adkaado ani ma soo hari doono haddaan marku jabiyo makaa soo haraayo walaalkay waa xataa ku dhihi maayo ogsoonow labadaasi wada mid soo gala uu ku yiri waaga markuu beriyo waaga lama gaarayay dheen marka xasan oo naga soo gabagabay boorsooyinkooda markay soo xirxiranaa ilyaas ma aragteen marka raggii bootayn jiray xisaabtaasaa lagu soo kala baxay magaalada baydhabo 2,200,000 oo dollar ayay reer baydhaboodku ka baadheen qolyihii xamar laga soo diray kama wado wixii airboor lagu qabtay kama wado kama wado wixii ma arkaysa diblomaasiyiinta sarsare lacagtii pocket manigooda ay wateen
ay rabeen state-ka inay ku qaliban fawdo ay ku furaan dadkooda ay ku barakiciyaan maanta $500 bay qaadataa gabadha joogta magaalada baydhabo yurubta hadda aan joogno gabadha qaxootiga ku jirta kaamka ku jirta wadamada qaar $500 kaliged ma qaadato markay kaam ku jirto waxa la siiyaa $200 ama $300 waxaan dhameyn laakiin magaalada baydhabo guteres xogeyaha guud ee qaramada midoobaaba ka degay aad u jeedaan inkastoo ay suurad xumeynayaan oo ay leeyihiin guteres oo madaxweynihii Portugiiska soo noqday oo siyaasi ah wuxuu baydhabo u tagay kaliya WFB inuu wax caawiyo sheekada way ka weyntaa ninkan istaraatiijiyad caasimada doodeeda socota in baydhabo la geeyo iyo doorashada soo socota oo la rabo in xamar laga wareejiyo waana waxa macnihii madaala ka qaylisiinaya xasan sheekh maxamuud ka qaylisiinaya oo ay taagan yihiin annaga way noo dhammaatay one man one vote ana soo socda waayo nimankan waxaa lagu ashtakeeyey daarood baa ashtakeeyey dir baa ashtakeysay waxaa ashtakeeyey maarkayse macnihii beelaha digli iyo mirifle beelaha shanaad waxay dhaheen weliba gadabiirse xataa ashtakay qoran ciisaha degan somaliland ashtakay qoran waxay dhaheen annagu kuraasteenna mar walba xamaraa lagu baadhaa haa waana la handadaa guryahana lagu xidhaa mukulaal madow baana laga noqdaa waana la handadaa waxayna waa la qaataa doorashadii hadda ugu dambeysay kuraastii rooble uu ka boobay qolyahan reer waqooyiga ah iyo 16-kii kursi ee macnihii mareexaanka iyo dirta iyo digli iyo miriflaha isugu jiray ee la boobay dhaawac weyn buu u geystay macnihii hawiye iyo doorashada mustaqbalka soomaaliya ee magaalada muqdisho caasimad ahaansheeda qodobkaa isaga inaa ogaataan waa 16-kii kursi ee la boobay ee maarkayse macnihii gado garbahaarey ay ahayd inay kasoo galaan oo la geeyey xuduudda kenya oo sidaa lagu soo geliyey dhaawac weyn bay u geysteen siyaasadda guud ahaan hawiye iyo caasimad ahaanshiyaha doorasho in lagu qabto muqdisho waa ilaa iyo guteres wuxuu u yimaaday bay qayb ka tahay dadka ma oga waxaan ula jeedaa dacwad bay qoreen samaroonka waxay dhaheen muqdisho ayaa kuraasteena lagu baadhaa ciisihii somaliland deganaa oo kuraasta ku lahaa la kadaalika dirtii koonfureed waxay dhaheen annaga gacanta wax nooguma jiraba mar walba baxamaraana lagu baadaa waxaana leeyahay reer waqooyi baa wax dooranaya kuraastii reer waqooyi hal meelaa laisu kahay keenaa dir waana la baadaa waayo reer xamar waxay dhaheen annaga 5-teena kursi waa la boobay oo waxa weeye iyago annagoo habaartamayna waad aragteen iyagoo habaartamay waad aragteen adduunyada loo diray adduunyadana xalana way joogtaa xataa ma ogtahay uma baana New York keliya inaad warqad u dirtid wixii oo dhanaa lahaayaa marka waxaan ula jeedaa wixii oo dhan way fashilmeen roobka soo socdaana waa one man one vote u eke oo 4.5 aan laga guuraynin baasha inay ay mission ay noqotaa la diidaayo ay isku hoobato macnaha inta one man one vote la yiraahdo dalkiina weli gafurduub ay joogto qaybo ka mid ah oo dadka codkooda xor aan u dhiiban karin haddana macnihii cabsigelin in nimankan ay ku qaataan isla kuwii tuugada dadka qalqalanaya ikraan taaliil dilay the same macnihii 4.5-tiina inaan laga guurin oo macnihii nidaamkii balansigana la ilaaliyo inta dalka ciidamo isku dhaf ah xisbiyo isku dhaf ah macnihii handadaada ay ka baxaysa doorashada soomaaliya oo qabyaaladdu haraysay qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa in maarkayse waadax uu yahay marka dhaawacii ugu cuslaa 16-kii kuraastii iyo 5-tii macnihii reer banaadiriga la boobay iyo kuraastii reer waqooyi oo macnihii dirta koonfureed iyo ciisaha iyo gudubiirsaha muqdisho lagu boobay waxaa weeye gadaal bay kasoo qooyeen gadaal bay kasoo qooyeen ahaanshiyaha caasimadda soomaaliya inay caasimad ahaato su-aal badan bay keeneen hadda ilaa iyo guteres uu soo dego indha indheeyo xaggee baa caasimad laga dhigi karaa xaggee baa doorasho lagu qaban karaa wax sahlanaad mooday marka walaalayaal macnihii fashilkaasaa dhacay maxaa laga cararayaa marka ilaa iyo hargeysa hadda maxaa loo tegey wax kale looma tegin waxaa loo tegey dad lama haayo mar kale aan ku celin doonaa hal gobol oo hawiye keligii soomaaliya uu ka degan yahay keligiisi ma jiro populationaa la rabaa adduunkiina xamar way joogaan daroniskooda way wareegayaan dadkii way kala barteen soomaalidu iyadaa isjaajuusta riboordhada intaasaa la gudbiyaa wax kale iskama dhaaf gobolka shabeellaha hoose imise degmo waa 8 degmo ee gobolka shabeellaha hoose degmo walba inta tuulee hoos imaanaysa caawa qaramada midoobay yaallaan way qorayiin waa la qoray dadaa shaqaynaya fiiri hadda soomaali iyada qaaqaaq ku haysa gobolka gedo sowmareexaan iyo dir iyo digil iyo mirifle ma degana inta tuulo ee digil iyo mirifle degan yahay iyo inta mareexaan ka degan yahay iyo inta dirta ay ka degan tahay
waxay yaalaan qaramada midoobay jubada hoose degmo walba inta tuulo hoose imaanaya tuulo walba qabiil ka degan iyo jubada dhexe way qoran tahay marka soomaalida iyada qaad isdaalinaysa raadadkii kulli waa la qoray UN ku haystaa ama habar gidir maxay hadda macnaheedu ka shiraysaa way shiraysaa hadda ma kala kicin waxay wacad ku mareen ay ku dhaarteen abgaal sidaan ma nooga hor yimaaday xasan sheekh maxamuudkii aan dhisanay sidaan ma nagu noqday waxaa loo dilayay qayb ka tahay waxay wacad ku mareen nimayow annaga dhuusama reeb iyo cadaado dhagaxii wallaahi uma noqon karno shabeellaha hoose maxaa u taqaan adiga magaca u taqaan maxaa waay waxay ku dhaarteen in ay ku dhammaanayaan gobolka shabeellaha hoose laakiin adiga shabeellaha hoosea u taqaanaa iyaga magacay ula baxeen today nin heber gidir oo igu inkiri karaana ma jiro shiray qaateen magacay ula baxeen ma taqaanaa shabeellada islaamkay ula baxeen shabeellada islaamka gafuur duub baan ku haysanaynaa cabsigelin baan ku haysanaynaa haddii dhankan aan ka baxnana sidaanaan ugu noolaanayna shabeellada islaamka qof ma lahan bay dhaheen hadda magacaasay u yaqaanaana ogow haddii tuulooyin ka mid ah galmudug loola baxay macnihii xamarweyne gurigii digil iyo mirifle sheekh xasan mooto ninkii tabliiqa ugu weynaa muqdisho qabsaday haddii macnihii bililiqo uu ku qabsaday haddii maanta aa u taqaanid galmudug ay ula baxeen ceelasha meel ka mid a galmudug ay ula baxeen yaa shabeellada hoose adaa ugu yeera iyaga waxay u yaqaanaan shabeellada islaamka ogow laakiin dhuusama reeb iyo galmudug iyo dhulka ay degan yihin galmudug qabiilo badanaa degane shabeellada macnihii dhulka ay degan yihiin iyagaa iska leh laakiin shabeellada hoose magaca way ka bedeleen ama ogsoonow ama ha ogsoonoonin marka waxay isweydiin jirtay xasan daayir aways macnihii maxaakiimtii 80 xubnood buu ahaa baarlamaankooda muxuu 44 cayr keliya uga dhigay oo 40 soomaalida uga dhigay haddii la shuuroodo si iyagu mar walba codka ay u qaadaan shabeellada hoose oo isbaaro la dhiganayo oo dadka webiga laga iibinayo maxaa intoo kismaayo qaadka laga joojiyey xamar laga joojiyey maxaa afgooye loogu qayilayey oo shabeellada hoose masaajidada iyadoo la cashuuraay maxaakiimta maxaa looga bootiyey oo kismaayo loo geeyey oo loo geeyey daynunay iyo burakaba oo loo geeyey idaale oo loo geeyey macnihii afaafkaasi puntland su-aalaha isweydiinaysaa wixii marka way fashilmeen diin looma dagaalamaynin islaamnimo ma soconin hadda ma fahmaysaa maantay shabeellaha islaamkay u yaqaanaan shabeellada hoose waxay dhaheen waa markii noogu dambaysay meel aan u noqonno haba yaraatee ma jiro daaraha muqdisho aan haysanno shabeellada hoosea nooga muhiimsan nimankii raxaweyn la dhahayeyna waxay hees ku qaadayaan shawriyaa dhadheerka eh webi shabeelle inka shablaysan macnihii shawriyii dhaadheeraa webigii shabeelle aanan ku shablaysan sheeke maba igu jirto goroddaa la isgelin doonaa marka hal baa laysu dhili doonaa ama raxaweyn baa la layn doonaa ya ama dadka haysta isbaaraystayaasha habar gidir baa la layn doonaa this is it doomihii degmada afgooye isaga kala gudbinayay geladiga 9 dooyood waa la jajabiyey oo waa la qaaday amarkayaa soo dhiibay mahad salaad maxaa la yidhi doomahan shabaab ayaa ka soo gudbaya oo magaalada isaga soo gooshaya shabaabkana waa iyo waa isla iyaka laakiin maxay u sameeyeen go-aanka ay qaateen waxaa weeye ciidamadan roobka markuu istaago dhulka uu qalalo way soo socdaan ciidamada mayland lafta garen macnihii uu madaxweyne ka yahay uu soo wato ninkan mayalka adag yuusan afgooye dhinacaan usoo dhaafin maamulkiisii inta ha aado xoolihii afgooye suuqii lagu kala iibsan jiray waa soo qaadnay banaadir iyo shabeellada hoose inta u dhaxaysa ayaan saylada ka furnay waa ceelasha macnihii siinka dheer waaya si lacala haddiina laga adkaado suuqaasi uu xagga uusan usii marin kunka neef ee geela bay dhaba lagu xamar lagu cunaayo maalintii iyo cashuurtooda si aan meeshaan uga mid yeelno marka waxaa weeye afgooye meeshaan hadda doomaha macnihii ay ka wareejiyeen oo dadka macnihii nafta ay ugu keeneen
يسن نصر نافن عيدا ماذا دقل يمرفلة إسلام الله الدون ميل لقل ليحي ما دقل يمرفلة علينا يعني نمانك آر ريد أهنجر سيدا أفرا فردينا حسابته دبال فيري دقال كمدوة صوماليا مركا واحد دولة ليرا دا ما أنت كجر تهبيرا تمجرو دقل يمرفلة وحان أشيغا يعني يبيا مالك نمان يو إر سمالي يو رقب سمالي يسن إذن مشغولين ديرتا كونفريد وحان أشيغا يعني باب إني إيقوغ إنا لغو تلقلي وان أكتين wax bakar ka si aan la idinku qaldin jareer weyn waxaan u sheegayaa maanta hadii one man one vote la galo jawhar cidda population ka qaadayso waa idinka waxa macnaa abgaal uu la qararaayo waxa way population laga qararaya ay ilaahay kabaale ilaahay shiidle ilaahay makane dadkaas macnaa qashinkaas ka badan la duugay codka sanduuqa dil la dhigay ayaa soo baxay nool nool bay soo baxayaan meesha loo ordaayaan waxa way one man one vote baa laga qararaya raxweyn marka in kadar loos la galiyo codadkeeda la qaataa la rabay hadii doorasho dadban ay tahay iyo hadii doorasho kale ay tahay macnaheedu mid one man one vote ila population iyagii way dhalaleenay sidii shinidi ay u dhaleen ila Ethiopia daatayeen Kenya xisaabta meeshaas ay ka socotaa awada 10 adag baan ku siinayay warka aan ku siinayna waa xaqiiqo waa lagu fashilmay laakiin waxaan ku sheegayaa shabeelada hoose shabeelaha islaamka in loola baxay islaam meel u leeyahay ma adiga kaliya sheegan karta xisaabta inay taagan tahay ma noqonayn inay dhahayn waa ku baabayna inay dhahayn taliyashub waa shirqoolayna inay dhahayn xisaabtan hadda gobolada in loo diro xataa iyaga kasoo shaqeeyay laakiin taliyashubkii uu fahmay oo waxa way furku tuurtay awada nin walba gobolkiisa ha aad u yiri nin walba deegaankiisa xoreysto federaalkan isugu imaano xisaabta meeshaas ay maraysa nin walba ninkii macnii saaxday siciisi dibi u dhalay xisaabta waxay joogtaa marka shabeeladii hoose oo loola baxay shabeelada islaamka iyo wiilashii digil ee mirifle miskaxdooda xorowday oo hadda soo kacay faranfardaynaya oo la soo toobaray oo hubkii ugu dambeeyay caalamka haysta oo noloshii u soo carfaysa oo iyaguna taagan wabigii shabeelle inaan ku shablaystaan u baahanahay شوكسي
شوريا شغلوك المفرا شوريا ددك وبيشب الليل انكشب ليس نيل شيخ شراتكي ناني هلي شيشور شوري شلاي مقابو شيبيرو شيكوغا شرطة لا أوضة مولي شيمبيرو شيكوغا شرمبالي جنالي كوهي سيغا كشافي شرطة لا أوضة مولي شيمبيرو شيكوغا